jamciyadda khayriga ee raxmaal khayriga oo ka mid ah jamciyadaha ka shaqeeya dhinaca samafalka oo muddooyinka u dambeeyey ku howlanayd sidii bulshada danyarta ee ku dhaqan Soomaaliland ay u gaarsiin lahayd deeqo kala duwan oo raashina xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Rabadaan ayaa in ka badan 60 qoys oo ku dhaqan deegaanno hoos yimaada degmada Garabis waxay gaarsiisay deeqo kala duwan oo raashina oo isugu jira sonkor, bariis, daqiiq iyo saliid iyo waliba timir. Waxaana ugu horeyn madashay deeqahaasi lagu qaybinayay ka hadlay gudoomiyaha jamciyadda Raxmaal Khayriya Sheekh Cabdulla Maxamed Ibraahin. Waxaanu ka waramay deeqdan ay soo gaarsiiyeen 60 qoys ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada Garabis. Maanta oo bisha ay tahay 7 2017-ku bishii lixaad, halkan maanta waxaan ku qaybinaynaa kolay 60 qoys baa ku qaaday raash ku qaadanaya. Goobtan waxa weeye goob ka xigta bariga ka xigta Garabis ka xigta bari, waxa weeye alxamdulillah rabbil caalamiin, waxa weeye afuri walaalka oo afur u baahan oo jamciyadda Raxmaal Khayriya ay ka wado Hadeelayd Maayo daafaha magaalada magaalada dhexdeeda. Waxay ilaahay mahadli ilaahay mahadiyay aan maanta intan Hadeelayd Maayo nasiib u heshay. U keenay walaalkan jimcaale oo ayaamkan oo dhan kolay isaguna ku jiray afuri walaalka oo afur u baahan. Jazakallah khayr ya khayr asiyo. Sidoo kale isaguna waxaa madasha deeqdaasi lagu qaybinayay ka hadlay mas-uul ka socday hay'adda World Vision, waxaana ka mid ahaa hadaladiisi. Waa la arkayaa dhibta jirta iyo dheefta jirtaba. Markay dhibtu timaado ee ku timaado dadkeena muslimka ah, dadkeena walaalaha ah, markay ku timaado dhibtaas anagana wada taabanaysa. Marka waxaanu sameynaynaa wixii karaankayaga ah ee aanu qaban karno, ee aanu dadka dhex wadi karno, ee aanu ummadda u sheegi karno. Markaanu dhex oradno dad badan oo khayr qaba jira, Ilaahayna subxaana watacaala wixii uu inoo qoray ayuu inooga soo qaadayaa. Marka horta waxaanu leenahay insha allah, waxaanu u ducaynaynaa dadkaasi soo bixiyey wixii ay kareen, Ilaahay subxaana watacaala badal khayr qaba hays hasiyo, oo Ilaahay subxaana watacaala ha ugu bedelo meesha ay kasoo saareen mid ka khayr badan, ha ugu ilaaliyo faamiligoodii iyo caruurtoodii iyo reerahooda. Idinkana waxaanu idin leenahay adduunku waa iska imtixaan badan yahay, imtixaanadu waa noocyo badan yihiin, waa lagu imtixaamayaa abaarta iyo xanuunka iyo roobka xitaa iyo nicmada. Intaba waxaa la doonayaa inaan u samirno oo Ilaahay subxaana watacaala aynu qadarkiisa aqbalno. Isaguna waxaa geestiisa halkaasi ka hadlay maamulka la gaarsiiyey deeqdani raashinka deegaankiisa. Waxaanu yidhi anigoo ah Bashiir Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Abubakar, marka ugu horeysa waxaan salaamayaa muslimiintan halkan isugu yimid, marka labaad Ilaahay subxaana watacaala ayaan mahadnaq u jeedinayaa ilaah halkan isugu keenay ee roobkii noo shubay in nimcadan saaka noo soo raaciyey ilaah samahadle. Marka ugu horeysa, marka labaad waxaan u mahadnaqayaa muslimiinta walaalaha iyaga ah ee raashinka noo keenay iyo deeqdan iyo barkadan wada socota. Iyagana waxaan leeyahay jazaakumullahu khayran. Rasuulkeedu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man sunica ilayhi macruufun faqaala lifaacilihi jazaakallahu khayran faqad ablaqa fi sanaa'i buud. Ruuxa wanaag loo sameeyo ee qofkii wanaagga u sameeyey yidhaahda ilaahay khayraadkiisa ha kugu abaaliyo khayrkiisa, mahadnaqii buu ku xeel dheeraaday. Waxaanu mahadnaqayaa qolada soo bixisay ee odayaasha, waxaanu jiraa muslimiinta xagaa ka soo bixiyey iyo odayaasha soo qabanqaabiyey. Intaba waxaan leeyahay jazaakumullahu khayran, ilaahay khayraadkiisa ha idinku abaaliyo. Tuka badanna ha idiin soo dhiibo halkii laga soo bixiyeyna ilaahay iyagana badal khayr lahaa siiyo. Maxamed Cumar Cabdulaahi Maxamed Daara, Kansan TV, Hargeysa.